deeqdan lacageed oo gaaraysa 2,700 dollar ayna iska soo aruuriyeen maamulada warbaahina isugu jira TV iyo idaacada iyo wariyaal ayaa waxaa la gaarsiiyay wariyaasha kala Cabdirsaaq Balaag, Nuur Maxamed Cali, Ibraahim Sheelare oo siyaabo kala duwan ugu dhaawacmay magaalada Muqdisho kuna jira isbitaalka Madiina. Abwaan Ismaac Cabdullaahi Guure iyo Abuukal Albadri oo ka mid ah guddiga hooshani waday ayaa ugu horreyn ka hadlay qaabka lacagahan loo siiyo wariyaasha iyo warbaahinada iska soo aruuriyay. Marka koowaad waxaa soo aruuriyay qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed ajnabi kama aysan imaanin, shisheeye kama imaan, hay'ad kama imaan idaacadaha iyo TV-yada ku yaala magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaad haddii alla ku run yahay wariyaalaha ayaa soo aruuriyay. Dhinaca TV-yada haddii aan ku bilaabo, kow TV-ga qaranka iyo reer Muqdisho ayaa ka soo jawaabay, Universal TV, Royal TV, Al Jazeera xafiiskeedii magaalada Muqdisho, shirkadda Hong Connect iyo Reuters. Dhinaca idaacadaha, markii aan galo idaacadda Radio Kulmiye, Radio Mustaqbal, Radio Dalsan, Radio Star FM, Radio Goobjoog iyo Radio Gool FM ayaa ayagana ka soo jawaabay. Intaa waxaa dheer, shakhsiyaad ayagana isxilqaamay oo ku jiray ururinta lacagtan oo ka mid yahay Liibaan Cabdi Cali, Maxamed Hirmooge oo ah wariyaha CCTV dalka u jooga, Abuukar Albatri, Cali Xalane, Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Maxamed Ibraahim Pakistan. Xoghayaha ururka saxafiyiinta Nasaj, Maxamed Ibraahim Pakistan iyo agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, Cabdullaahi Xirso Kulmiye, ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid wanaagsan oo warbaahinta hore u qaaday. Idlaanin oo kaliya oo hawshu ay socon doonto, haddii Ilaahay idmo, waana faallo wanaagsan in aan muujino horta annagu inaan iska bilowno maaragtay in aan saaxiibadeen wax u qabanno. Muujino inaan annagu ehelsunahay, muujino maaragtay in maaragtay asxaabta dhaawac annaga ah inay yihiin dad asxaabteenna ah oo maaragtay xirfaddu ayna wada midaysay. Ilaahay mahadii in muddo wixii aan ka shaqaynayna maantay qayb ka mid a ay noo hirgashay. Sida ay sheegeen raggii iigu horreeyay ayaa sheegay, waxaan ka soo bilownay walaalkeen Balaag oo halkan ku xanuunsan, ayaan isugu nimid, dhibka soo gaaray, dhibkii orodkii aan galnay qayb ka mid ah ayaa maantay noo hirgashay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka qayb qaadatay soo ururinta iyo waqtigoodii qaaliga ahaa geliyey, kaas waxaa la yiraa inta badan isma caawiyaan saxufiyiintu, isma oga, warna iskama hayaan, maanta way beenowday. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina Doktor Raysa Duniya Cali Maxamed ayaa sheegtay in xaaladda wariyaasha ay iminka tahay mid wanaagsan, ayna ku faraxsan tahay inay aragto saxaafadda Soomaaliya oo iscaawinaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay maaragtay caafimaadka maanta ay qabaan wiilashan yararka ah. Waxaan kaleeto uga mahad celinayaa sidaa u soo booqateen iyo caawimaadda aad siiseen iyo sidaa moralka ugu dhisaysaan adinka dhexdiina kolley inta laga rabo dadka oo dhan iyo Soomaalida dhan waa sidaas. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.